dawladda xasan sheekh maxamuud maba taqaan u maleeyay sida diyaaradaha ciidanka loo diro dawladdii farmaajo diyaaradaha ciidanka ay diri jirtay nimankaan adaa dagaalka u cilaanshay shacabka soomaaliyeed ka qabo hadii kale media inta timaado waxaa tiraada shabaab oo raalli ahaada waa qar waaye hamiinka hadalkaa iri ayaduba waa xal waxaa doonaysaa adiga xitaa madaxtooyada inta lagu yimaado korontadii biyaha laga jaro dagaalkii aa cilaamisay shacabkii soomaaliyeedu ku socdaa adiguna ilaa hadda wax ciidan oo aad dirtay oo dagaal aa u dirtay ma jiraan madaxweyne hagee wax ka qaldan yihiin adiguba diyaaradaha waa raacdaa oo waa kiraysataa oo adduunka waa ku aadaaye ma diyaarada ciidana soo dirtid oo waxa weeye dadkan hiiraan iyo galmudug xabadda ku socoto ceelashii biyaha laga gubo nolosha lagala dagaalamay maa diyaarada ciidana usoo dirtay haddaad usoo direyna maa hubka xamar yaalla diyaarada usoo saartay ayagaas ka dhicinayay owalaa waddo la marsiiyey la aragay madaxweyne ma waxa aad doonaysaa inaad shacabka soomaaliyeed al-shabaab ku fiirsato markay iska dhiciyaan oo jab gaarsiiyaan aa kula daarato oo tiraahdo waxa weeye dowladda federaalka ayadaa waxa weeye inta laba kartoon diyaarad u saarto dowladda federaalka aa guusha soo hoyday ciidanka dowladda shirkii jaraa'idu amiinkii dhaweete aad dhahaysay dadkaygiyow waxaa sheegatay in shabaab aad dagaal kula jirto hiiraan iyo galmudug maanta waxa weeye shacabka hiiraan iyo shacabka reer galmudugba al-shabaab ceelashii biyaha ka gubayaan ay dhibaato ku hayaan oo weerar joogta ku hayaan madaxtooyadaa iska jiifta habeen dambena waxaad doonaysaa inaad inta miidiyaa timaado aad tiraahdo shacabka soomaaliyeed dowladda soomaaliya al-shabaab ku jabisay hiiraan iyo galmudug waxaas wax isqaata maahane madaxweyne caqli shaqeeya keen shabaab aan la dagaalama iyo madaxtooyadaan iska dhex jooga oo wax weerara qaadi maayo shacabka soomaaliyeed waa u qaadmilaadahay waana isqabadsiila yihiin madaxweyne haddaa muuqaalkan daawato waxaa lagaa rabaa inaad shacabka soomaaliyeed bal jawaab siiso markaa hadlaysay oo aad dhahaysay al-shabaab aan la dagaalama ma hurdaysay ma qarwaysay sidee xaalkaagu ahaa mar kale miidiyaa soo istaaga waxaa tiraahdaa shabaab oo raalli ahaada markaa hadalkaa dhahaya waa hurdaaya ugu yaraan shacabka soomaaliyeed ha ka leexdeene waaba shakiye madaxweyne adiga shabaab ma wada shaqaysaa halkee wax ka qaldan yihiin al-shabaab aan weerar aan weerar ku qaada iyo tilaab qaadi maayo wax isqaada kara maahan adaa xoonkan dadkii ku jafay qaniinayo shacabkii soomaaliyeed miyi iyo magaalaba kala gaaray hadda waxaa la dhahayay saraakiisha ciidamada waa la beddelaa dhammaantood kolley xabsiyadaa laga soo saaraa kuwa ku jiro shabaabka ayagaa lagu beddela anigu ma fahmin dowladda xasan sheekh maxamuud sida ay wax ku waddo dadka jilacow iyo xabsiga dhexaa loo doonaa u malaynaa ragaa la soo sooca al-shabaaba ayagaa taliyaal ciidan laga dhigi doonaa dowladdan sideedaba iyo shabaab xiriiraa ka dhexeeya haddaan xiriir ka dhexayn maxaa dowladdu shacabka soomaaliyeed ayadoon dagaal u diyaarsana inay dagaalka ugu cilaamisa hotel xayaad nimankii soo weeraray ee 30 saacadood dagaalamayay maxaa ay waddada loo siiyo u baxeen nimankii al-shabaab ahaa miyi iyo magaalaba shacabkii soomaaliyeeday u shaqo tageen ceelashii biyay ka gubayaan isgaarsiintii ka gubayaan noloshii kala dagaalamaya haddaadan shabaab weerarayn maxaa shacabka soomaaliyeed ugu jafta xoonkan qaniinaya oo meel walba ka cunaya adiguna filla soomaaliya dhex fadhisaa waxa aad doonaysaa berri inaa lasoo istaagta miidiyaha waa tacsiyeena innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun dadkaygow waa ka xumaha waxaa dhacay inaa miidiyaha lasoo fadhiisataa rabtaa taasina shacabka soomaaliyeed uma qaadato shacabkii soomaaliyeed xabadaa ku socota madaxweyne xalaa loo baahan yahay halkeen dagaalaa cilaamiyey madaxtooyadana waa iska dhex hurda caqli shaqeeya maaha ma waxa aad doonaysaa inaad kula daarato inta 4 taliyo dirto iyo 2 kartoon oo wax ku jiraan sidii hadda hiiraan aa samayso oo kale wallaahi aan lagaa yeelin lagaa yeeli maayo madaxweyne shacabka soomaaliyeed dhibaatadu markay haysato inaad ku fiirsato markay cadow inta iskala dagaalamaan ay waxa weeye dhiiggooda iyo naftooda horaanna aad tidhaahdid waxa weeye dowladda federaalka soomaaliya aa kula dagaalamaysa hiiraan ama kula dagaalamaysa galmudug aa la soo fariisato wax lagaa yeelayaa maaha dagaalaa cilaamisay ilaahay haddana wax weeraroo aa qaaday male ilaahay hadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud laamaha ammaanka amni darada aa aragteen oo xamar ka jirta isbeddel waa ku sameey laayay dhankoodaba tilaab waa u qaadi laayahaba shacabka soomaaliyeed ee adigu aad dagaalka gelisay kolley cadowga waa iska jabi doonaan si jirtaasi ma ahaato xaaladda adagay ku jiraan reer hiiraan iyo reer galmudugba
وكبحي دونا شعب عاصمة دونا وكبحي دونا حالة دادة وقلسي سومالي ودمنا حالة دادة وقلسي وكبحي دونا هذه أنا وحى أن سوي نائم في الصومالي الووي ما ذو كرنت هذا لقى جروي بيه تحسن سوي نائم أفردنا نما يابنا وحى ويرا ويابي هذا لان سوى نام يش ما يالي الصومالي بلدي كنا أركتي نكم أنتي نقوله وذاك فرين تانا بالمدح وين حاسس شيء محمود جارسية وابوهاي وحبك قاضم معي وحنا كقاضم معي مقال كان سيشر جريا والله جريا سوى جرا شعب بدن daa wada hadaan ugu cusubtaa lagu soo biir hadaa horno loo joogtana kuma asanta daawashada muqaaladeed muqaalka muqaalka xayinta ka gaari doono waanu waa wasiirka cadaaladda social media.